أخبار فنان كوهايا روكي دوغا يا نينجا وحالو وحكومي تلت وغشو وحان وبهاناي غرصورة حكومي مغيبيس يا وي نوشك وحا حكومي غرصورة راوندر جندر رام رام جند رام محكمة مركي أدقو أمنيست أدقو حد قادتا وقت فربدا لكن أنا وقت جيكو وقابني هاي هذي أن تايغر هاي سوريا ميت كم هاي يجي سادم بفارس ويتلي إذا بكيف روكي داقل إيا نينجا مقعيدين ومقعيد إليها أوكله واحد نستهيشان عقابتن آه إن لذين توقتو واد بل وريا واحد اللي ويدينا تشرف له ما خشرت هذيك الواحد وغاتا عمري جين انت كذا مستلع على كل من انسان وريا وكل بلا كوب اسكت كل ولدين توغنا يا اي لدن اف مايو كفتنك ما بدنا قد ايش اسبطور اسبطور انا هل ذات حلو قاس مل ايه انا ما مو ما وحكل انا كرت مل ادي وحان كو اركنا وحا هات اي وحكل اسكتي اسبطور اسبطور ادي واحد دفاع على دلك اي دتك لكن سانغا dadka gacanahan gooyna lugahan gooyna hadii loo baahdana qortan gooyna ma fahantay isbatoore badrooniyan wuxuu nayr wiligina cabsanina laakiin waxa ogaataa anaga inaan cabsaneen khaasatan eenan kama cabsan anaga badrooniyan waxa la yiraahdaa black tiger joji dagaalka amar uu qotay inaad dishaan dadkan hay suriya def
akhbaarisi waa rag dhimasho diyaar u ah inaydlan weydiideen ya sabab tali biri intaan la toogan waxaan rabaa inaan baaritaan ku sameeyo janis tas ayaan ka codsanaya arrintaas waxaan rabaa inaan birita ka wardoono ma anfici karta laakiin midaas tali waa ku baryaha bilicsaanig waay waay waa bixi kartaa hormarsanta okay arrinta sidan tahay anigaa la socodsiinayo black tiger Kobra, tuugashada koor waxaa la rabaa raggii in la wareysto sida daradeed waxaad leedahay dhaawac isku yeela marka isbitaalka la geynayna waa inaanu soo badbaadinaa soodakay kuma dhicin si fiican farta dhinac waa lagaa jooga haddaba haddii su-aasha iska jiri waxay ku Hey.
maxay inta wasiirka aan soo maray maanta war wasiir ma dhaawac wadnaa fur wadada amara la war amar ma fur wadada dhaawac aad wadnaa yaq wasiir wasiir aad leedahay amarkay waji soo ma ana amray aw gar socdo socdo gawaarida socdo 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 day day wixii mooto baaskiil inta ba day socdo socdo war socdo socdo imut socdo socdo war yaa maxaa wadada loo gooyay shaq ee tali aniga ku sheegay ma wax hadii lagu wado wasiir in wadada loo xiro ma aha adigu seeg wasiir ayaa tahay ra-iisul wasaare haddii ahaan lahayd xataa wadada waan xiri lahaa ma xataa adigu waryaha waryaha idhiin aniga waashikeen gudanaya adigu waxaan yeebanaya qofka wasiirnimada kuu doortay shidis stupid yo waryaha jajubu kaali wijcunka magaciis agni agni anaa kasaa doctore akhbaar sii igiraal noqo waa sadaa ya igiraal noqo waan khaldoome igiraal noqo okay soo marataan inta qofood oo dhimatay si aad jaraadka ugu soo qortaan waa yahay waxaad dhinteen 2000 qofood ma fahantay orku qal jaraalada socda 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 hal su-aal maya su-aal dambe ma jiro ma fahantay talii adiga waa idin sheegay su-aal dambe ha iweydiin stasturiyam dadkaas sababta isbitaalka loo keenay adiga u soo ba mala socotaa maya tali ayaga yaa isdilay ishek qolka ku jiraa haye akhbaar shi ya waa dhaawacay ninkan soco ya socon kule soco socda garsooraha qofkii dilay adiga soo maha ii sheeg aawi dadka kale kulu jiray ii sheeg warya ii sheeg u idila tadon ii sheeg balaag taager xaggeen ka helaya ii sheeg u balaag taager adiga iska dhaaftay xataa askartiin oo dhan in aad aragtaan lagama yaabo o haddii aad daasha ii sheegan aniga weli ma daalane adigu yaad tahay ii sheeg waxnahay black cobra doctore ninkan hadda ayuu dhaawac yahay daawey marka hore dhaawac ma ahayn taliya ku yiraayo ninkaan wasiira amarka ma qaadanayo xadkiisa waa gudmo ismahadii waaye maad wax ka qabataan adinku tali agni waxaan ku leeyahay ha tali telefoon ku yiraay ha hallo ha okay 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 igaraal haw tali tali waa maxay ninkaa amarkaa ma qaadanayo ba adiga atabta amaraas ku siiyo abe ninkan waa isla waqti aan talaabo laga qaadaa ha hadda ninkan burcadka wuxuu yidhi haddii laysoo dhawaada meesha o dhan babaan ku qorxinayaa bijay ha dad maa kula jira meesha ha ka yaabin waan gartay ninkan wadada baabuurtii oo dhan igu fataha wuxuu dhahay dhaawacan wadaan ninkan midaasoo kuma khaldan ii sheeg adinka anigoo wasiir ah maxaq buu uleeyahay inuu wadada ii istaago ii sheeg adinka jaluusi raallihaw ninkaas adiga kuuma danlahay eeda dhaawac ayuu waday adigaa iswareerinin ninkaas hadduu imaada aniga waajibkiis marinaayo ha iswareerin say hadlaysaa wasiir dhanaa wadada dhexdeeda sharka loogu siiyey kala dambeyn la-aan dowladda cebi u keenayay adnimo ma qashay intaad leedahay tugaan soqano inta dhaawacaa geysatay iga raali ahaada intaysa dhaawac gaareen dadka shicibka ah aniga waxaan waday dad dhaawac ah waxaana arkay wasiirka dartiis oo wadada loo xiray aniga dadkaas dhaawaca dhaawacood ayaan fiiriyay wasiirka ma aan fiirin waa furay wadadii aniguna waxaan ka mid ahay dadka wasiirada ammaankooda suga haddii ammaankeen aad sugay sidii ridle maanu cayni adi aniga idinma cayn laakiinse markaan waajibkayga gudanaayo cid hor istaagi karta haba yaraatee ma jirto adigu sharciga ma taqaanad waa in sharciga lagu baraa si degdeg
maya sharci ma baray adiga sharci ma baray waa ka baday aniga istajiyan kuleeyahay agree istajiy adiga maxay istajiy jalay istajiy ay leedahay dadkan waxay doonaan ayay idhahayaan maamusa aniga waxay leeyihiin qofkaas maxaa ku dhacay qofkaan maxaa helay may dhahayaan askarigan maxaa ku dhacay siduu dhintay ima dhahayaan may waayo xaggooda anaga waxaan ka nahay xayawaano haddaan nahay askar waxaan sugnaa wasiirada ammaankooda iyagana wax inoo qabtaan habayaraatee ma jirtaba askartana inta badan waxay u dhintaan wasiirada intay difaacayaan iyagana maxay u qabtaan markay dhintaan kadib ayay qabrigooda wax keenaan fiyooro beenna maaha waa run waryaa dharkaan wasiirada ku geliyeen wasensiyo maya dharkaan wasiirada ima gelin ee geesinimo ayaan ku helay geesinimo dharkaan xarago uma wato ee waxaan u wataa inaan ku difaaco dalkayga iyo dadkayga maxaad leedahay adigu waa iskaad laysa mooye halkana qayle iyo waxaan loo baahnayn la fadhidaa wasiiradiina mar walba waxa u baahataan ciidankeena waayo markii oo doorasho jirto ciidankeena u baahataan markaa waddanka dhoofaysa ciidankeena u baahataan amt fadhiiso marmar waddankeena waxaa ka dhaca dagaal ka dhexeeya muslimiinta iyo hunuudda idinku maxaad qabataan dad badan oo ka mid a askar iyo shicib ayaa ku dhinta wasiiradiina fadhigiina ayaad ka sheekaysataan dadkaas kadib markay dhintaan askar kala socda amus adiga marka hore dadweynaha agaasi baryaysaan waxaad leedihiin noo doorto noo doorto wasiirnimo marka oo la idin doorto wasiirnimo waad iloobaysaan dadka shicibka idin doortay idinkaa wasiirnimo isku sheegaayo fiiri bal hadda jaalle wasiir adiga xaq waa uleedahay taraafik inaad dhahayd waddada ii xir waayo adiga waxa kuu daran oo keliya waddada sidaad ku mari lahayd kuuma darna dadka shicibka oo naafada ama dhaawac ah oo dhiman raba waraa aadmi haddaad aamusis dharkan kaa dhigayaa ogsanow taas la soco aniga maad dharkayga dhigaysaa aniga dadkiina wasiirada qaladkiina wax kale kuma dabooshaan askartaad waxaad leedihiin dharka ayaan idinka dhigaynaa agni abka wax ku ree warya adiga ma adiga ay dhahayo edab yeelo war aniga si fiican aan ku aqaanaa inaad ka shaqayn jirtay goomiste halkana sidaad ku timid waan la socdaa waan ogahay si aad u noqoto wasiir ayaad waxaad u cabtay shicib badan dhiiggooda haddana anigaad ii leedahay waan ku finishaya adaab waalidiinta ciyaalkooda dhib io dhaawac ayay u maraan intaas waxay u yeelayaan ciyaalkooda inay weynaadaan oo wax ay bartaan kadibna ee u shaqeeyaan markay shaqa idinka soo doontaan idinku waxaa leedihin shaqo ma hayno shaqadiino dhan waa garab aniga waan ogahay haddii kale waxaad leedihin laalushkeen laalush adigoo kale ani dhahayo dharkan kaa dhigaya aniga waryaahoy afkaa wax ku reeban ku dhahay ya aniga maad ii leedahay afkaa wax ku reebo wasiirada markay cabitaan cabayaan ayaan ammaankooda sugnaa xitaa meedkooda markii la qaadayo ammaankooda ayaan sugnaa anaga markaan guriga kasoo bixino nolol iyo geeri ayaan ku soo baxnaa haddana waxaad ii leedahay afkaaga wax ku reebo adigaas afka xun leh annaga mar walbo nafsadeena halis ayaan waxa u gelinaa wasiirada markay doodayaan ama khudbo ay hayaan ha intaasna waa waajib annaga na saaran adiguna waxaad ii leedahay dharkan kaa dhigayaa anigoo askari ah waryaa wax isku reebo waryaa aamus anigaa wax kuu sheegay geesiyiintii hore oo dalka usoo dagaalamay xooggooda iyo murqooda ayaa ugu soo baaba'ay adiguna adigoo wasiir isku sheegaya dalkii loosoo halgamay ayaad ku ciyaartay waad ku xaartay markaasaad dadalmaysaa markaad doontaan doorasho lacag badan ayaa ku ciyaaraysaan hantidiin oo dhan way lumaysaa laakiinse dadka masaakiinta waxba uma qabataan kursigan xun ayaa idiin daran markaasaad ileedahay dharkan kaa dhigayaa agni i dhegayso adiga waxaad ka mid tahay madaxda marka waxaan doonayaa labiskeega inaad qaadato ood halganto dhaawac aan maray aad marto waxaan doonayaa inaan ogaado dhibkii dhaawac aad u mari kartid dalkaaga iyo dadkaaga laakiinse wax aad tari kartid habayaraatee maba jirtaba meeshaanaad iska fadhidaa raaxadan kundeeshinkan iyo biyaan qababa iska cabaysaa maxaad ogtahay aniga weydiin waryaa hadalkaaga awood ma leh waryaa maxaad idhahday hadalkaaga awood ma laha aamus adiga adigoo kale awood uma laha aniga inuu afkayga xiro ma fahantay jaalle wasiir waa iska hadlaysaa nacas baad tahay aamus adni adiga aamus mudane jaalle wasiir idhegayso aniga dhib io dhaawac ayaan usoo maray dalkeega iyo dadkeyga hooyo laakiinse hadda wixii ka dambeeyo dhibkaas ma maraayo ma maraaya waqtigan wixii laga dambeeyo finish dharkaan kaa dhigaya hadda war adiga maxaad dharka iga dhigtaa anigaan isla waqtigan jasna iska dhigaya dharka hoo dharka kalsoomaa dharkaa sheegayso hoo igaraal haw tali igaraal waan ku xumahay agni maxaa kuugu dhaa may maxaa ku helay intaana igu filan waan baxaya aniga waan baxaya aniga raxaysta agni agni maxaad samaysay maxaad ku dhaaqday maxaad samaysay waad isbanistay mala socotaa dhibka aad ka soo martay suunka aad tuurtay mala socotaa waad soo ogtahay dhibka loo mari jiray suunkan tali anigu ogahay inaad tahay saaxiibkay
وعدت صاحبك مروا بأمرك يسأل غادي جري منو مليلين إن أنت سمينيس تلي أنا أذيك جرادة المذيحيس أيانا نقص سلام مروا البو كوكو ساري جري تلي الدياد عزوز أقني مروا البو حللي جري وحبت بادي وزيرك ينعزي مروا حللي جري وحبت بادي أرطي مروا أنا قوحا عزوزتا إن بوليسك أدد بادي وحا عزوزتا إن أعطيت نكر ميت لكن هنا أنت وحنك حماي إن أتكبح ذي شخصي أدوي ستالكاك أدو الله لتي رولا أنت وحنك حماي أتبانو حماي تلي تلي وحنك عطسانيا إن أت هوشا دي كسو الله باتو وانكو بريا كسو نغو شخص هذا كسو نغو تلي تلي كسو نغو وانكو بريا مايا إدا مايا أنيغو ربسك سان أوليك ويان دب دنبو مالا بسانا يا مايا دادي مانيك اياد مانتا دلوي كان ادى ديسي يا مانيك ها ها هادا ايهتا ليه مرام اكبريا صعب جو جو جوي هل كاياني وادران سنهي لكن أغني سلسة نصمي مئهن عيال لما أيو كوكحي وحلو بحني أيو سمي وزيادة صفت وضع مئهن وحيابان نوكو سمي خلط أيو سمي حتى أنيه أو إيمانك ويدي كيروحان لكن مئهن وزيادة صفت وضع نوكو لها طالي هاي أني قارن تصمي مئهن وحان ويمت كيسك إن أنيقل ورجي يا محادة عسو مقاون كيرك أرنت مايا أرنتا أرن فوضت معها وي أدكتا هاي محادة أرنتا وحالة ورجي mid kale soo koorta asaga waa inaan u tagnaa xaqi sanadeena raja wa salaam tahay nika wa suri agni ayo la dhashay barashoonaa رجل وحن كوشي قيا توقد الفعل قادر نواكا سيفع الأفيري يا واني كان واني دبيلة مقعس وحالة ليجي رنجيت تروغ هذا حشيشك وحاصلا أيوكا قناع سجيري لكن هذا نسيب حمو نينكا هو لينتي لكن واحد جير خولك لو وصل لقناع سجيري نين مقعس ليجي راهدو سومراج سومراج هو واقف في الكي سيفع الأفيري لكن سيدوكو لتنكا أنيقا كوشي قيا رجيت محارة جلسة أول سمراج سمراج في اللوبي محندوني فيلك يا أولي أنا جي دي فيلك فيل ماركن أنا جا فيلك ويتيني سمعوا ياهي Maria, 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 kiina odan waxa la idin soo diray in aad aniga idisaan laakiin waxaad idisaan xaaskayga oo aan waxba idinka gablabsan waxaad tiin tuugo anigu waan qaldanahay idinku waad qaldantihiin booliisku qaldan yahay dowladdana way qaldan tahay
ma fahamsan ciidanka oo dhan kulli waa diin dambile ku talagal naagta munawar dhabin anaka waqtuga haa laakiin hadda waajibaadkiina ayaan marsinayaa. Halo qof hubinta labadaas markay dhinteen kadib nin kale ayaa soo baxay oo magaciis la yidhaahdo Black Tiger. Ninkaas ayaa jira sali ma waxaa jira dad ninkaasaa sheegaysa garabkiisa ah mise waxaa jira dad adigu hadda ku shaqsan tahay bal ii sheeg. Waa jira labo nin oo isaga la shaqeeyaan, waa labo qofood, mid kor magaciis waa Satiya, midka kalena waa Darma. magacayga maxaa ugu soo qor weysay waraaqda imtixaanka ii sheeg. Magacaad waa qoreen laakiin inta ku maqan ay liiska ku qoreen. Naftaada nacdiyaan umalaynaya ya dhaqso soo qor. Maxaa dhacay? Maxaa ninkaas magaciisa u tirtirtay? Muxuu ka haleeyay ii sheeg? Macaan warisii dawriya wasaqiyo hayaa jeceshay ninka imtixaanka keenay boqolkii boqol sooma anigan boqolkii boqolaan keenay soo kun faraxsanid. Riya miraad maxaa ka fiirinaysaa adiga? Waa dhacday been kaali imtixaanka adiga waa ku dhacday, miraayadana ha ku daalin. Soco soco guryaha warta aad maxaa dhacay sidoo ku dhacay anigu wiil fiican ahay maxaa la rabaa anigu waa la socotaa inaan dadaal aniga dadaalkeena ma yaro. Maxaa dhacay macalin ii sheeg? Maxaa dhacay adiga fiiri maxaa dhacay? Maxaa ka hadlay aniga ii sheeg? Maxaa ka galabsada aniga? Wariyaa aniga waxaan kugu tirtiray gabadhaan ku jecel awgeed, ma fahan? Gabadhaan usog usog inay jecel usog ugu bariya laakiin aniga sidan u fahansiyaa fiiri adiga ninkaas sakhlada u fahmaa fiiri qofsan danteeda maaha aniga imtixaankiisa waa ku bariya. Way hal mar aniga hay dhahdo waa ku jeclahay dhehno ha udhe waa ku jeclahay mar waa ku bariya laakiin aniga adiga waa ku jeclahay wacliyow gabadhaan jeclaya ayaa gacan qaad soo ma haddaan baarkeed ma arki doontaa haddaan ku dayo nacas wacliyaa gabadhaan gacan qaad soo ma gabadhaan aan jeclahay soo ma sida waa ku bariya sida bo sida waa ku bariya sida midaya midaya waa jeclahay soo ma hal mar idaa baa ku jeclahay idaa hal mar ma ku jeclahay ma ku jeclahay laga tag. Waa idid soo ma anaa shaqadaada aqaan. Gabadhaan aniga waa jeceshahay anigana waan jeclahay waa nolosheeda gabadhaan adiga maxaa la rabtaa ii sheeg. Haddana fiiri hortaadaan ku suminaa innaga wax ku arag. Waa shumi sama? Waa shumi sama? Waa shumi sama? Aniga shumi gowda waa ni jeceshahay anigana waa jeclahay ha maxaa samayn kartaa adiga ya maxaa samayn kartaa soc wax ma samayn kari anaa aqaan hadda waxaan kugu samayn doona sikas war kaale kaale ana ishumi ishumuriya wasiida wariisa kaale kaale waa fariya sida maride wariisa kaale waa hal maride waa kudaa iga baa kaale hal maride ma kudaa waa ku kulaani darma gowna sida waa wax kuuran gowna sida ku kulaani ma kudaa oo idil jeeda darma ma kudaa faya dadkiina meesha jooga waxay ogaataan nin wax arkay male
kii isheego mudunkiisa marsiina sidaan oo kale kala taga. Taleefan ayaa yimid. Satya. Waliyaha annaga ballanteena ma ahayn innaaga aan wax yeelno marnaba, laakiin maanta waxaad wax yeesay gabar ceeb bay nagu tahay. Laakiin ragga hadduu ku wax yeelo waa inaad quurta u dheeraysaa sideeda bannaanba. Maanta sharafti baad naga qaaday, waad na caabaysay annaga, waxba yahay baad naga dhigtay. Nacasi u garka weyne nacas watay waadna xumay. Warhoy, gabadhaani waan jeclaa, iidan waa idiida, anna waa dilay. Ma taas keliyaad maanta madax u qabsanaysaa aad igu qeylinaysaa aniga ya haye? Ma xanaaqday? Ha xanaaqa maya. Ord ord wax walba okay. Ord ord idinka waxaan aad ku nacay tuuganimadaaaabs adi waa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 a
بس هوي معنا العابين دادك وحي ليين هوي بس بس انا عابين ويلشو حنا عنا شي ودادك الدلاية ودادك الدعاية هوي بس بس يا اخو اخو بري يا اخو انا قوي عابين شي عامس ما يعني حقو عامسا وي عابين شينا واخو بري يا اخو واخو بري يا اخو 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 بري يا بس بس وحنا حلينا بس هو معنا بلايا حويان يا بس شكيت وسنة حويان كرا هو معنا حاسة مين سوى يا ضو مشكلة توم هذا البلد هو معنا بس أنا حرامنا يا بس بس هو معنا بس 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 أمس وراديك مو على تي محاسة مين تي مركا هو يا دلش زي كان خطي هيا هيا ما قايلك يا يا خورس عرشا يا يا عوري يا عوري يدري يا هيا وليا ولي وركاي كاي تاجري كاي نحسي كاي كاي طلع طلع إيش تسوي كذي وقولي تطوره بركة ورسات حارة ده ليك بدنا كبحي يا يا ليك يا ليك كبحي يا ليك كبحي إيش هذا أسمع ليك ما يا ليك هذا ما يلبسك اه ادي اسمي ناتين ها اسبا ديغو اسبا ديغو ليغا لاغان ليغي ملاري واي اه ملاري قبطا سما ها كان بلدا او حيدا كان خطر واي ميدا كان تاغن او كان أغني أغني وري أغني كتعبل نكان دي وري أغني الله بك زيادة إغوتك الله بك إغوتك أغني كتعبو محيطة محا قبضة سأسودي سولالك أمي يعني سوليك أغمي بالفير بل ما حد قبل تقول لي سوى لالو فيلم قصة وفير إلا سعد العبيس صبح وعشرين أنا كين ما أنا واحد معنا واحد مع باء سو مع باء سمع أنا وإحنا معنا يو وإحنا مع باء لصو ما لكن أنا قمر مع باء كمور يا قمر مع بكرام جيم Oh.
جاء عيسى رجل نوبر أكبر يا كعنا from CBI magacaygu waa sajan barashonaxan ma qoraa karaa ha agni su'aal ma kuwdi kara su'aal baa rabaynaa kuwdi ha weydi waxaan rabaa inaan ku sheego shaqadaadu qaban jirtay ana haya macnaheeda hawsha qaban jirtaan hayaan marka waxaan rabaa inaan ka weydiyo ninkii black tiger ahaa xagee meesha aad ka soo qabatay iyaga macnahaaga ninja iyo labadii kale ha macnaheey waxdhiba ma jiran maya waxdhiba ma jiraan hagaag meeq sax kadib ayuu imaanaya ilaa hal sax kadib okay is ilaaliya oye ciao ayaan dan ugu rakibnay wadada dhexdeeda saddex daqiiqo oo keliya ayaan uga hartay haddii aad badbaadin karto or badbaadi soco kaxay ninkan ordaa wada agni maya soco soco dadaash adii keligeeni badbaadin dad badan oo madaxa ila socdeen weligaadana dalkaaga sidaan isi ka dara weliga ugu dadaal anna saasaan ku dhihi lahaa howlgal wanaagsan ya mahadsanid tali laakiin fiiri aad baa loo tabiyaa inaan hawsha ka maqantaa nin adigoo kalaa marka laakiin anugu kolayba ninkii soo qabtaana bilaa taaga idhigay sajan adiga ka bax ciidanka waxbaa ka maqan iyo waxbaa ku jira ciidanka waxay yihiin male taagar ha soo qabtaan hadday wax tarayaan awluuma bes aniga soo qabanaya aniga waxaan ku leeyahay shaqo wacan maxaad ku hadlaysaa adinka adinku waxaad leedahay gabadhaan way isdishay dhakhaatiirtana waxay leeyihiin gabadhaan waa la dilay marka arrintan sida u wadaan taliya
aragtidayda dhan waxay ugu dhaheen gabadh ayaa sidaas la soo yiri maya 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 arinta waa in kibaa jira tan iyo qalishak hee ciidanka waxay leeyihiin gabadhan way isdashay kuwa takhaatiirtan waxay leeyihiin gabadhan waa la dilay marka arintan waa ku wareeranay kabla da fiiriya waakan feelka fiiri si fiican u fiiri arinta waa cadahay gabadha waa la dilay aniga ma u maleeyay bal hadda se ama ma qabaa hawshan gacanta ma gali karaa anuu ha why not go ahead way adiga dhegeyse ninka raac aniga fadlan si deg maxaa sameeya ciyaar no brolan maxaa sameeyaa ma ciyaartid maxaa sameeyaa anigu suur baate magacay waxaa la yidhahdaa sujan waxaana CBS security haye ciyaarno waan ka xumahay waan daalanay jidkaa bay usoo tagtay maxaa ka wadaa adiga idiraalaw waa ka xumay hadda waxaa jirta ciyaar ay wada ciyaaraan tuugada iyo ciidan bariiska marka ciyaartaas waa ciyaar u dhexayso tuugada iyo ciidan bariiska ma dhowna waa qabanaya ninkaas weli waxaan ku qabanayaa afar ilaa saa gudahood ayaan ku qabanaya ninkaas anigu si dhow taliye ma cadeynaa soo heshay taleefan la soo diro waan banacay ay halo adiga mi saxan wasas wax un jiraan wajigaa tami in lama sheedaanaa basaaran be sabaadkan waxaan ka cabsaa baxar yulub ina siiyo ani mar kasta waa waaniya wax casi u haayana ma jirto baxarka haddiin gala usla ay keeni si aan uu baxsalahay falkiis inaan galaway hadda maxaan sameeyahay ani baxar ma geli karaani saaxiibo waan fiksantahay maxaan kugu dhacay isheegno adi baxarkii maxaa kusoo geliya fiika ku cune kanraaj aniga madaxaa qaraxsan se wax u jiraa waad ii raaxaysanaysa adiguna anigana wa waa adi madaxa ku qaraxo ii fadhii saboort madaxa waa qaraxay aniga isdeji isdeji reiso in maa macaan saxda nin wey waa mashiixaay oo canaa waaka adiga si fiican u taqaana waxaa u baahan aniga waa taqaanaa caanaa inaan jeclahay aad iyo aad baan ku jeclahay wax walba waxaa iga daran aniga ninkii ila dhashay iga yaraa ayaa ceebeeyey inaan dila aniga haysa mar dhow waa dilayaa baastarka dawo kale ma laha adi caawi imaalin dilo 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 dilole ku jirta maxaa ma dilole maa qo weysa ii sheeg be adii wasiirnimada baxara gelinan ku dhahay waa ifahantaa umaleya hadda i dhegeyso nin waxaa soo baxaysa kuurit eh oo magiciisa dhahay sajan seeftiisne galka waa ka sii wantaan ku dhahay hadda waxaan ka cabsaa walaalkaaga ina gee xabsiga oo slamliyo walaalkay ha hey walaalkay aniga ila dhashay cidna ma taaban karto yaa waxaa taaban kara adi sugbe saa afelin walaalkaa hal ninaa jiraa oo ninkaas oo badbaadi karo arrintiisne ninkaas mehe
ninkaloo dhammaykar ma jir arrintaas oo walaalka ah yoo waa ninkaas Black Tiger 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 madaxa uga qabsaday muy hor imaad aniga aaway aaway anaa u baahnaa hortay muy imaad xaqeelaya asaga Tiger aaway naga fadhiis waraa waa laga guwe soo baraaj inta qaan aadi soo baraaja kaas waa dhintee intees ka dhintine ninkaas waa nool yahay Black Tiger kruu sheeran soo baraaj ka waay بذا عفو على بحان قبلنا نوشي لعكته كسود ذل وهي كاش اهان اضياتي تايجر بلاك تايجر اضيق بلاك بورد او بلاك تايجر بحاو بانتا يشيك anigu waxaan u baahanahay waxaan baanta daroog ama hub ama xashiish maya anigu waxaan rabaa feerki sobraj sobraj sidee ku ogaatay aniga hay dalkas yaa ku sheeg inaad ogaatay sumirti sidan ku ogaaday sobraj ha sobraj waa aniga tigerna waa aniga nin kale ma idigiisu isoo raacda aniga subax wariyaad war ka sheeg wesh hello Sobraj, waa ku baryaa haydin lacag inta doonto ku siina waa ku baryaa nafsadeeda iyo badbaado waa ku baryaa haydin laani iyo badbaado nafsadeeda san ku badbaadiya aniga booliska iraadsanayay waxaan ku dhahay Maria iyo badbaadi adigana waa dii badbaadin weysay sidee hadder aniga kugu cafiya waa inaan ku dilaa si kala ma laha saas ma ku dhisa ninkaas waxay dhimanaya waxba igama gelin iyo waxay dilaya waxba igama gelin aniga walaalkii ay daran suu walaalka ku badbaadaa walaalkaas ku badbaadaa isan kaliyaata wax kale ma baahna aniga waxaan u baahanaa walaalkaas suu ku badbaadi lahaa adii nin waraabo qaba ama uu qeexeelini walaalkaa badbaadis anaa kuu sheegaa waxaa rabaa nin ina isku wareejiya arrintaas laakiin isku wareejiya aan u fikiro ha albat albat ina skuureja fiican ad albat ma ka dhameey karta ya ii sheeg be tiyar baa waxaan akhda meey sheeg ha albat nikas arinta dhan korka waa ka saari karnaa abtid wala jalani saaxibtooda ninka dil sheegno darmaa dil sheeg adiga maxaa cabsanaysaa waa ninka ninka arkay gabadha markii la dilay asaga ayaa markaa tika adiga maxaa cabsanaysaa sheegno maxaa cabsanaysaa ilaahay walaalkay maaha waa ninkaas waakane waakane nin gabadha ka dilay gabadha maxaa u dishay maxaa ka qabsatay gabadha maxaa u dilay wariyaa adiga waa jeclahay gabadha waa jeclahay makaa yeelahay wariyaa miyaa isku dhex yaacday xasib wali waa isku dhex yaacdaa maayna adow qarmuun baa tahay isu waashay miyaad walatay wadal soo haddaad walatay anaa miyir ku sameynayaysu waxaan ku sheegaa haas ku dhexyaa cid waxba garanaysa qofar baadaa dilatadeed hadaa dilatadeed xasuuli kaanta horeeda وشاك بوليس ارتاس تلي ساعتي نينك خورتك قوي وعلى هلي باكو سلام تلي ناوي كذو كجرا قريا ساعتي ادا دلس ها اني قاد دلي قول اس وجع لوي اودا دلسي قول اس مركات دلين يولك صاحبك مركات ايوك اها قريا
dabada galay maxaa leedana galay sheekh wariyaha maxaa sheegaysa baas maxaa sheegaysa ii sheekh qof galay dabiga fuud sheekh wariyaha sheekh waa tan iga dilay sheekh wariyaha fuud maxaa baas sheegaysa horteeda gabadha sawirkiisa aniga dilay marka hore ku sheeg aniga maxay gabtaa maxay dilaysa aniga abdila qulahay deba tali ordu ratan baltaagee waayahay sibi sajanwe arita wala safade deba mafateen asalaama tuli xaranikaas waayahay soo socda gal guda elif maliide ay deva akhbar lagayawa ay wada umalaya sikal wax mutaqaan bay igira laha akhbar xuna quwada niga dhisarad ku wareeji waa lagu wareeji arintii laakiin mid la dhisajin ayaa kaxsan farq loo ayuu lugaaya waa qafelki fiib arintan darma bahar su gala anigana bahar jiku baan ku dhahaa haddu waxay la fiican inaan sinsigaru qaato oon shafiyo waya ma sameeyay sadi waraa kuur waraa magmoo wadadii niyo adiga ku tacweynaada adiga naftirkaad ku tacweynaa saligaan aada adiga ka bilaaw tacwada wari abaa adiga loo saligi giraalaha afrina afalki igi dhacan afartaada mooyaane beenaalayo ninkaas hadday dib malaad waataa warqada haday tiray ku dhiibay ayay qaala ka qasnaa yey haa nimanka yaa way sheeg isaga yey haa nimanka qaatay beenaalayo tuug gala tuug ma qana mal mugdi ayay ahayd wajiga barki kale sheeg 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 wala ah sheeg sheeg ah ah haygi warqada sheeg ma gali sheeg wala askari qalad bay kugu tahay inay askari inaa gacan u qaado ma fahant yaa taadu yaa anaka aqd albad warqadiis damaanada aan maxkamad ka wadnaa waatana soo deeg dowli albad banaan ku soo saar waay yaa kale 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 albad waa intay yaa fiir albad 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 wanaagsan aniga dilinkan adiga gacantaad ku tisi xanood ugu raacday mariga gacantiila wariyaa dee sufriyo beenaalaha wariyaa istag ninkaha waxbaa ku qaraar albad adigaa dilay waraadigaan dadaalkaala baxay rabtikaaga qarmuyo wariyaa maxkamad dowlad diluugii aad wakhti badan ay kuu qaaday maxaa yeelle kabaluusa taadi waa runtiis laakiin maxkamadeene si fudud ay wax ku dhammaysaa mi fahanti Ah!
وريا سقط ميكس سقطت وقادنا خليك انقب حنا بحسوي صباح كذا كيلو بليز بدانا اه واخو خرينا رخص يا نركوي ماي قبل صوت دبا حر Abu.
Red Tiger! Red Tiger! Red Tiger! और ड्यूटी ज्वाइन कर ली है। यह अग्नि साक्षी है, किसी को नहीं छोड़ूंगा। विजय सजमेत की समेत तलाशी जाए कुछ रहा। Vijay, ninka medkiisa halay soo sabiro si degdeg ah. Soo xiran saqni. Hey. Raisul wasaaraha baa. Hello. Madane. Inspector Agni ayaa ku imaaday. Soo galo. Waa soo gali kartaa. Okay. Tali. Hey Inspector. Soo dhaw. Tali. Waxaan doonayaa burcadkii aan raadin jirnay. Arimo ku saabsan inaan wax kaaga hadlo isaga. Black Tire naftiisa. Ha. ساقو قبل لهت يو شقل ساو نقاق لهت نقسي له حد له سيدك دقي ايو شاك طالي ديلك السجن وحا كده دطفر بضان او مدح لكن ساني قوة دوملي او انتك سكسو حيرو مركزي كان دونيا السيلة اللي سا وح عدين ام هيستا ها طالي سجن ميت كيس وحاكو يالي علامات علامات داسنه وحا استعماله booliska macna sun kooda ayaa ku yaalo marka ninkan dilkiisa waxa ka dambeeyay dad boolis ah black tire ninkan dilkiis maxaa isu keen taas igi jira aniga ku sheegay waxa isu keenay black tire ee qolomada ayaa shiisa aniga ku sheegay tali warqad ogolaansho ayaan doonayaa aniga isla hadda ha isla hadda weliba warqad ogolaansho oo waxba iga celinayn albaab kasta aan ku hortagi karo madaxa ahaado ama sarakiil ha ahaadaan فضلا اسي وكبريا طالي وقت ما هيستو فضلا وكبريا ازدجي هرتا وراق وقلاشي وكسينا حدان ادو كسين ادان سينا امال واي وحاتاي نن خلقر اه قدل كيس ادد كيس مركز الدافع لكن حلمت ايان كاواننا اسئلالي انا ايقو وحانا هنيكي كدن بي ديركي سجن لكن وحانا يابانا هاي dadkan kale la toontoobay xagee ka yimaadeen garan waayebe adiga ma yaabi kartid waraawo waa ku galay maxaan jiraa walaalkaa waxaan dhankeeni hal nina ku jira oo black tiger oo walaalkiisa afartaas nin haddii ninkaas oo naqabto adigana baxrina ku jirteen kuu sheega anina baxarka ay gelin wariya ani arrintaa waa fahmaa ilaa hadda anaab murugi gelisi be muruga ku gale hey anigu waxaan ahay nin magaalada oo dhan laga boqo dadka cadaaba haddii aad warkaa la timaadan adaan kugu tagayaa bootoole boota direct banaanku tag wiji m t v o war hooy odayaa u joog ay maxaan joogaaye isoo sheeg be burjiko burjiko beerka kaaga fadhiisa war hooy joog maaliga walaalkii baa la taaban karaa yuu yaa nin taaban karaa hadalna muusiga dhagaa u geliya intaas noo raaxaysa anugan baxdaad inaan gelis adi si fiicanan kuula hadloya si fiican ula hadlo walaalkaa
بحريرو بانسين وليا وسخيو مر عبسي ما اسكديس مر اسكعير الدنيا والله ما الموت اسكر راحيس واسبقيس عماش انا اسكبينتي نكتك اوديو دوراي وايهي لما بيرو غاي واوغاي لا كانوا حقو الشيئة ساينا وليه ليني بحركة على قلن Tiger aha. Tiger. Hey. Aniga. Mungkin ini sudah kelihatan ayat kufi antai. Aniga, air halen. Waktu ini suku mereka yang ria. Tiger. Maka itu adalah Tiger. Hey. Adi suku bertertib, ada di sini. Hey. Oh. Aniga, wahan ubahan aina hello. Wahan ini jenis itu. Black Cobra, apa nih? Black Cobra ini tertib, aneh saya yang berjenis. Habis jelas Black Cobra. Ha, mudah lah isi anak kosong dalamnya tertib. Masih aja luar negeri. Miliki habis amal yang digiwa karena tujuan Black Cobra itu menjero. Ane Black Cobra amal disiri. Wanita orang ini dari Barca. Mister DJ, ha? أنا جميش عن هذه الوحن قوانينه ما دونا يو إتني أوجاتو كت حدر مدرس هنقول شيء غيّا. وين؟ استاذ أبيو لما كان نهلي أنا علشان يجي السما. استاذ استاذ. إير اللقو. أوكي. مدير نقود أضيع أخبارك إيه؟ قالك استاذ استاذ يا النود الدباب قرا عنا ونك استاذ اي حقوق قرا ايشك وهنو قرا يركوا بسي باي انا المركز با وحاي كلال وي مركز با دغاو صحيح هكا هذا صحيح با خطر ما هو هذا قال ومرتي صبحنا خصوصي وركالي لما جيرني ثاني وخف كان هاي هدا يقول لي هذاك برناي صح يا كوخره سليغان استنى هيك اخور كانوا غاد اه بس عسي وي هاي تري بالخير استر ديفا وحان سيلا عثمات كاي انو في عنيه وحان سيلا هبون اسلامانتي نوا شخلو وكورا غاقو مين فانتي حوالي تلي لبطلالك صدق ايو حيق الخلاصي حدا ايه بسوع لسه لامي قنكو بوشي ذي سوسع ما حيدي سلي سوسع ما حيدي وسع سلي
مردم هاي وكفيرين سوح ولا ستالي وناكسن اوي نينك الشريان هل كان كسوح حري ايشيك اليك نقول هاد ليه ايشيك تالي بس وان قرتي مين كان ربا اكلي وريا اوي نينك ستالي كانك وريا بين هاي الشيء أنا نيجي عيال مين ودقني سووا ريس وندم بيسي مردم بيه خلاص كانوا كل هدي أتكوك عليه لبس كان كل حنا أيام كان ليجاي واحد نكون قراع يا سوقي أنا قراع أكله ستوديو دي جي أو دي جي صح رينك حري صح صح استوري إيدي جي استوري قف دمانا كراني كان مجرو مثلاً جي أدي كنا، حرق جلوسيو، حرق، إلتفت كويا، ولا أركي إيمان دوما أركي دونتا. ولا. يا سلفرا ولكن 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 إذا جيت أكن أنا وأمريكا كسبا حتى أتوقع كل قاقبه وأمريكا بوريسي ولكن ماشان لو صاحر ورتم ب لقمة جابين لو صاحر نكاس أشيء سنة أنا جا أيا ليكي سعبيا أو جوبي يجيبي كسبا حتى أتمرتم ب الصاحر أنا جا أيا استجنا حتى هالسنية مرتم بلقمة رضو يجوا وانا قبي يا قبي يستوى الضمبس ايان خليك يا ايجاينا ايجاي وقفر يا هاي بحسوك ايه صليك نوع لي ماشي انو نيكا يجيبت او ولالك اسكا لبحي محكمة دا مرقات اياتك انا غنيسا مفاهمتي هاي هسوك اللي قرقيقا
أسكر حنا كوفي حنا ما سوق الجرجي يعني أجنبي يا تادو ما تشعل أنا ودتك ما قاع في شيء هاي ما حقدر ورقة يا وتا وعرس وارنت عرس وارنت ها حرك كاي عرس وارنت بتغنى ما يبوكيس قرموي جو تاجنا هاي بقول ربي هالكاس كيجت الحركة سجت كمان كذا بدت وليكم ما الحارين يا هو تعرفه كان وايو وحن فيلا إن أنا هاي أسكري أوهري الجرجع صقلا قرمونيو برابو وخلا بيناد ما خبن كرتيد مركز أسكري جاي سنين توجا وريا أذيجو حدات تهنين توجا وحلا برتا حبك إيه أول خبن توجا ذا وريا أنا جي فير حد أسكري أيان أحي لكن س حدان أسكري جودرك وحنا نقنا يا نين توجا سيدا لو كله on sharba lehen ninga sadu xule urkas aniga le laakiin aniga ilama aha waay ninkan wajigiis ila fiire nin rag ilama eka hey hello okuma hello khwi wal guimid qarmoon kiyo waa kan la qabo la hadlay rag loo bootay aniga ma ahi mii fahantay waryaagni ninkaasa jukeenna u dhaaya telefoonka iska dhig adigu telefoonka iska dhig dhigiraal naku walaashiida aniga ma doonaya cunugaad dhali doontid سخجان كانوا قال انه كانوا صح صدق صدق صح صوريا وحبك كده على ايه صح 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 اوي ها هو عسكري وي يا ربي هي هي اوي هي هي ازو لبس كان خلاص سو كوما قرعني كان كوكوت قرع حد قرع اصل حد انا جو كوارك اي قرع بلاك اي قرع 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 هلية قرع حديك له اذيكم كو قرعيا ها ستكي دقل وريا وريا شو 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 قال ها يا كودي سيدان مر والبا كرتيدان لهاو تاغي وراغني او بالا وقت مشكو بايني ورسو وحي قصا ايماناي هاي او امسا لو صح لو دبل ها دد با سيجر او هبينكي باريا اسكبري سو واحد افوكاتس كسو نوقناي تالي ساتيا ما حلو سوخري ساتيا وحا لو خيري نين اسكري لبسن ايو غعن او قاداي ارينتي سدي اهان لهيت كفصشو اما بوب اما دع midas waa wax la badbaadin karo laakiin si arintan I'm sorry lama badbaadin karo waayo waqt adeen ayaan ka haystaa max yah yah ma jirto day powerka ama si maxkamada ay raacsan yihiin day power saad kora kora iska jir haye si fiican soo ma gali adigaan sidaas oo kale samee midan waa ka xunnay door amal no soo shibi arinta wax ma la bla bufiye
idhegeysa daama burus ani meeshaa markaa imaado askari ahaado dable ahaado meeshaa wixii joogo dhan waxaan kuu sheela mixi digle saddexi digle afarxi digle xataa naqdo anigi meeshaan salaa inaa lii saaray laakiin adiga ganfuurkaas istaagan am maxaa waay mulsotumi maxaan jiri salaan la-aantaan salaan iuu saari weysa hortaa mitaqaana sekret loo joogina hadda hortee ku shibiyey miya aniga si fiican baan ku aqaanaa waxaa tahay wasiirada ku cayaara waddanka kuna xaaray dadka horegeysiinta hore gandi dalka ayay usoo halgameen adiguna waxaadii leedahay wasiir ayaan ahay waxaad tahay tuug tuug dhalay agni istaag get up maxaan jiri wariya uf dad badan oo sidaas oo kale hore ayaan usoo daaweeyey haddaad jiran tahayna waan ku daaweynaya alaane get out waxaan ku weydiinaa isbitaal agni ma jiraan walaalkaaga inuu xabsiga geeyey ha ma jiraan in oday ah inuu garaacay maya waaye ma jira adiga inaad baxday aa xabsiga aaday oo aad garaacday nin askari ah walaalkaagan aad meesha kasoo badbaadisay midaas ma jirtaa ii sheeg adeen ku su-aalaya ma dhex kato anuu saldhigaan aaday walaalkii maan sidaan soo damiino agrin baa laislaa ka soo damiino isagana wuu qabtay anoo jijiidayba sidii gaadi labadoo kale saasuu googoyay meed arkay farta garta hore arrintaa maa laygu qor waxaan kaloo u baahanahay isbitaal agni su-aalaad inaad weydiiyo waa soo fuuli karaa isbitaal agni ma jiraa ninka la yiraahda darmaa inuu nin garaacay adigana aad soo xirtay ha oodiga ma ku qortay may askari kale aan xirsaaray ninka darmaa la yiraahda adigaab soo qabtay sababtee nin kale aad ugu wareejisay haddii aan ku wareejin lahayn waa la damiinan lahaa ma la socotaa arrintaas inay khalad tahay ma la socdaa inay khalad tahay laakiinse waxaan ka haystaa warqad oo waye satiya maxaa usoo xirtay satiya waxaanu soo xiray nin askari ayuu gacan u qaaday sidaa darteed ayaanu soo xiray gartoor arrintan waa been waxba kama jira arrintan waa been sidaad ku leedahay waa been waxaan ku leeyahay midda koowaad ninkan darmaa murkuu soo xiraay nin kale kuma wareejina tan labaadna darmaa sallig bam joogin waba la soo xireenba askarigaani wuxuu leeyahay darmaa sallig ayuu ka fagtay anigaa kusoo celiyey ee kadib walaalkiis ayaa umaaday walaalkiis wuxuu isku dayay inuu ninkaa badbaadiyo marka ninkan arrimaha uu sheegay waxba kama jiraan ninkaa darmaa la yidhaahdo waa nin sharaf leh walaalkiis satiyaane asagana waa nin sharaf leh marka garsoore ninkan waqti lumis ayuu meeshu la jooga waxba ma jiro garsoore aniga waxaan rabaa maxkamadda horteeda in lasoo hor istaajiyo bartaab oo markhaati ka ah waxyaabahaas oo dhan halay fasaxo waa soo fuuli karaa bartaab waxaan ku su-aalayaa adiga darmaa aqoon ma u leedahay waxa ku sheegi waayo waxaan ku su-aalayaa agni ma jiraa ninkaa inuu soo xiro u saldhigaal keenay weligee ma arkin daan hee isaga wuxuu dhahay satiya ayaa meesha imaaday walaagsi ayuu badbaadiyey dhaawacaana isaga maa ku gaarsiy satiya aan shil baawuraan gali waqtigaasaana isbitaalkaanba jiifi waraaqda oo istaagtaa oo wataa waatana jeebka igu jirtaa fiiri hoo aloor satiya waxba kuma gaarsin ma i tumin ani ma bis arkinaan ku dhahay bee anaa ku dhoobi bee garsoore arrintaa way caddahay maxkamadda sharaf maya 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 garsoore may markhaati kale haystaa ukaadi ukaadi anaa keenaya markhaati kale aawi oday aawi soo istaag adig maxaa la fadhida waaka garsoore warayso ninkan haye hadal usheeg usheeg war dadkan lanima goranay garsoore maxaa jaar isaga ya maya agni xadkaaga gudbin raallahow garsoore maxkamad sharaftan leh maadaam ee ninkan wax hadeen ay ku haanin maxkamaddu way sii deynaysaa ninkaas maxkamadda weligay waxaan u haystay in lagu gooyo garta dadkana xaqooda lagu siiyo si cadaalad ah laakiinse maanta waxaan ogaaday inaysan waxba ahayn maxkamaddan sharafna ay lahayn cadaaladna ay goonin dadka xaqoodana ay kala soorin waayo cadaaladda sideeda indhahay ka xiran tahay maantana meeshaan gar laguma gooyin garta meeshaan lagu gooyay qalad bay ahayd miisaankan qalad buu u shaqeeyaa dhinaca xaq darad ayuu u badan yahay maaha midaas mid ee maxkamadda sharaf u tahay maanta wixii ka dambeeya maxkamaddan aniga xaggeyga way iga dhammaatay haddaba indhaha iska fur haddii kale oktogadii oktoaraalaaw waxay u qasbi beenta ani waa la cagjugley waa lagu dilaa leedhahay tilii waa ku tuuga
intii maanta la imasaamax mar kalma uu naqsahay waxaa la dhahay kabankaasiya waa la caga jugley ilmeegiyaa laga heystay iyo naagteyda waxa aan inaanku eeway maxkamad ma uu talagelin tali raalli ahaaw adaa i dhiirigelin markii hore ninkan feeraha katoonaa i tiri waa buusbuus u arkaysi migarka aan heystaa ganfuurka aan heystaa waxaan dhibaataasda u sameeyay naagtay darteed waa ilmey fiir arag waa kutu waa taliye raalli ahaaw jilbaadan heystaa garkaan heystaa ganfuurkaan heystaa oktogaa bis bis nin askari ayaa tahay ninka askarigana inuu ooyo maaha geesi iska dhig adkayso khaladkan adigaa galay aniga ma gelin mii fahantay anaa gali runtaaway ha adkaysigiisa lahaw adkaysigiisana waxa weeye labiska inaad dhigto waa dhiga waa amarkayga mii fahantay waan ka sareeyaa labiska dhigaysaa dhig labiska dhig waay tali walbaan dhiga laakiin salaanta dambaysaan ku saaraa taw dambaysaan ku saaraa maka qaale koofidan kuu ka bilaabaaba ay koofi dhoorta dhulka iska dhig beelkan waa koo ku xijiy usan dhulkan dhigaa buu hakana askari waa kana ani ceebtan laynku diiday ceebtii waa kan waa aruursatay hadda waxaan rabaa maxkamadda inaasaana uu hadashi meel rabin hadda waxaan jeclaan lahay arrintii anaga sameeheno inaa adigana samaysid maxaan jir adi waxaa ku doodaysa dadkii horo waa su halgameen saanay soo sameeyeen marka waxaa kuroon anugu inaana soo raacdi taa taasaa kuroon barkii maxaa jiri wixii heleeno aa dhinac ka hele wasiirnimadane saa aqliya lagu wataa aqli dabaan leo iligas jaalo wasiir waxaa doonta sameeye laakiinse haddaan ahay agnay lagama yaabo indhahayga inay ilmeeyaan si fiican u fiiri eyow eygu dhalay bax bax soo agni tali iligas agni arrinshan maxkamad ka dhacday aad iyo aad ayaan ugu xumahay waxaana waa caadi maalin adigaa guulaysanaa maalin waa lagaa guulaysanaa ka gudub waxaan waa iska caadi okay waxaa iga warantaa hawshii kuu dhiiba xaggay kuu maraysaa meel dhow okay dadaal okay vijay adigii soo rac kaale tali wasalaama tahay feelkaas ii dilaysa baan karaa waa kuu soo helay iyo gudoob feelkii satyab soomaa xaggaas wax caddayn ah ma ka soo heshay maya he maxaad soo aragtay meesha waxaan kusoo arkay nin waalan oo dhahayo gabale anaa dila anaa dila anaa dila marka meesha waa ku waran waa iskaga soo tagay maxaa sameeyaa maxaad usoo xiri weyday ninkaas tali ninkaas waale aalaan ku dhaafanay nin waana sidan kusoo xiraa laakiin meedkii ayaa qaaday waxaan geeyey dhakhaatiirta okay okay laakiinse dhakhaatiirta markay baareen waxay yidhaahdeen gabadhan isma dilin ee waa la dilay arrintaas wax ma ii sheegi kartaa adiga ardayda ma waraysatay haa waa waraystay qof ii sheega waay laakiin hal arday ayaa helay asagaa ii sheegay gabadhaas ee la dilay asagaa ii sheegay yaa waay qofkaas okay okay aniga kuu sheega qofkaas waa darma soo maa laakiinse adigu sideed ku ogaatay ninkaas inuu ardaye waxaan ku ogaaday labiskiisa maay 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 labiskiisa maaha meeshan waxaa jiro arrin kale ninkaas imtixaanka ayuu ku dhacay marka imtixaankiisa waa bedelay qof kale ayuu ku bedeshtay imtixaankiisa waa fahmay bikaasna waa ardayga ugu fiicnaa collegeka soo ma anigaa ku wada hadalka iska daa alberto ma aha arday collegeka ka mid ahaa mana joogin maalintii dagaalkaas dhacay ama maalintii gabadha la dilay marka adiga sideed ku tiri alberto ayaa gabadha dilay ninkana isagaa dilay waayo gabadha ayuu jeclaa laakiin waxaa bis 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 mid kalaan ku weydiinaa maalin soo ma jeeni sajan uu fayl kuu dhibay macnihii fara macnihii adiga ma soo celin maxaa ku dhacday midaas mii sheegi kartaa adigaan ku weydiinaya oo waa bi iloobay waxaad tiri waa layga dhacay qolaa iga dhacday marka qoladaasaan rabay inaad iga faallooto qoladaas maad kaatay wateen muxum muxum maad garay wateen laakiinse ma la socotaa markii aad xabsiga keentay alberto kadib waa la dilay meedkiisana waxaa la geliyey talaajada waayo waa karshtaan lama gubo
هنود كليا الجوبا ميت كيس أنا علامة كويالي ها علامة داتنا وعلامة بوليسكا أرين تانو ها أرين ما يابله مرك لبار أرين تان أرين فوض ما حتى أرين تان لما يصير كذا أديك أيام كوشي ساري وأنا تكسر جرتا يا وايد فانتا أملينا يا موجود لا كتلي استال خلقي تبنى هلا بارا ان البرت ماركو لين تكدب اسبيتال كنت لجين تبكي اسمح له وري جيميت كيف حبسي وكل انت دتكي سنه ودي انا انا وكوري جين سلاس درتي دوي ان البرت انت له من كهر سجن ما قصع يوكا ما قنا حبسي هل ساعه غده هيدا هل ساعه غده هيدا وان كرتي حتى ان كرتي marka halka saac kadib ayuu yimid wuxuuna arkay ninkii hoomeeda sajanna wuu oga dikas inuu dilin alberto tali aan wax halis suk sajan wuxuu baarayay ninkaas farihiisa wuxuu nu dhibay faraha inuu soo baaro deva devana wuxuu yimid isagoo gacmo maran wuxuu yiri feelkii waa laga dhacay intaasna waxa loo sameeyay dilkan alberto in dusha loo saaro ayaa la rabay sajan midaasna suurtagal way idin noqon weysay laba qof ayaa ka dambeeyey dilka alberto anigu waan soo ogaaday laakiinse caddeyn oo cad ah ilaa iyo hadda uma hayo waxaad soo ogaataa goor dhow inaan gacanta ku dhigaayo dadkaas oo dilay maya tale ama dilin sekaana kati aniga ma dilna ileedaha laakiin arintay waan ma dilin aniga kuma dhihin adiga ana ma dilin tani laakiin safaraha ayaa soo baxay tani farahaaga ayaa soo baxay ninka sameedkiisa adiga ayaa dilay adiga hadda dilin waa okay may tisaj biyadu baan dhaso ma biyadu baan okay okay orod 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 di socob socob ku dhacay ayaad leedahay rana ayaa la dilay rana la dilay saama meesha kale jeeyay yaa yimid inta ishek qof yaa kala joogi rana ayaa la dilay maxaa dhacay leedahay tani kale jeeyay joogi meesha qof kale ma joogi aniga joogi deba stol da idib seele idib idib deba ha aw habad inta ka maqan tali wax way adigoo kare gaariga ma fuuleysid dhinaciisan kugu xiraya waa kubuleysaa yeelin waayelaams war tacbaana ahay war ma orti karo kubaryaa war wana xanuuna qabaa warsaha iyeel waa dhibanaa wadnaha istaaga warsaha iyeel oo kutuuga idilya warha idilin saaxasnimo ay bini-aadinimo saaba ka baxsaya war tartiib warsaha malisiyaalo war adigoo kale ayaa ciidanka sharaftooda ku ciyaaray saqajaanyow saqajaan ku dhalay sidaan ayaa aqaabtaada waa kutuuga neefta ay kusukocaysaa waa neeftuuda waa kutuuga wadnaha ku istaaga haidilin haidilin wariya sheeg u xirun tahay isheeg hadii kale sidan baan kuu jiidaya waxsheeg oo wax kuran wax ma ogi waa kubaryaa war iga celi ninkan war ninka haliga celi war ninka uu idin rabaa aawa dadkii war xaggee kala galee dadka
والله ما كلاي ماش ما كلاي وأقولي ما كلاي وما كلاي ماش بتدل جي قال هذه قديا ساس من ذيك البوليسة شعبك يا أمانك هذا سوق هذا تقول وريا كانوا كله أسكري إنه نقضوا ما يستاهلوا وريا ساس ما يستاهلا ساس ما ولا هوي يا ولد حاول تجلس عندك خلاص وهاي وريا هذه ما قلت ويسعي كل شيء جاي وريا ذم الشيء بكينا وحد كذب أنا جيسان وزير هذا أنا قل بوليس هدانا نبكيني داو عينا ما يذن مغضو واحد دورشو إيو وحيابا أن لو جوين أطوق القيلسان وزير هذا أرطو أنا أقينا بركالتا يا مين حسوكين بوليسك وحي قبتان دلك إذا توحي وقبتان معيو معك توحي بس راليو استيش ترسيب قتل عليك طلي ما قصة عن ما شافرنا وقالنا تويوما أننا سعادة ماش محافرنا ما هو تلي ماش وقت بحنا عيبا وحنا وكله عيبا تلي نقول ماش وقت بحنا وقت وادع متوجا أنا بسقيا سوقا أنا أنا توجا إيه عيار سوقا وعمو ما دارنا وايو شرعي أيام تاجر صناع لكن الشرعي قاعد يسوق وعبنو قوانين توجا وعمو ما دارنا محكمة دارنا ما هي خبطة دادوينا ما هي أخبطة واح أخبطة مالا واح قر لقوكو يا حبي راتي ما بجرتوا دادوينا هن أمم وقوة بوليسك دالك واح أخبطة واح كليو يقاني وزير هذا إني واح أسميان أنا قال واح بان نوما قبطان واح بان نوما قبطان واح صعبيان ها ها لكن سي أنا قال كدالني دالكان oo digeenay daankan ku dhamaad maxkamadan waxay qabato habeeraatay ma jirto wax ay qabato ma leh sheegna ma nool anaga nool kama haray la kisse dib ayaanu soo celinaya sharciga wadankan ka baabay aniga nool oo shabeelo ah هاي كوبرا بردو ما ويسان تاديك لوكتاكو حانوني السوما هاي حناقن هو سيار كان عبد وريا حناقن مرك هوران كوش ايه هديك القوسان كجبنا ايشك ايشك بلاك تايجر حقين كهلا يا ايشك ووح كورون ايشك كل يتولو قدري يا ايشك ايشك اخصر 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 ايشك ايشك تلمي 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 ايشك وان كتلي يا حدات إيشيك ويدا إيشيك أيو أيو دالي ما هلشت ورياش إيشيك ماركتا ماركتا عملوف بو ايو طفي انتس انتس محاو صواب انتقانا تشرف لي ايا اولاد لي لكن سهدا انا يا اخان سيدان اولاد لي هاي إيشك إيشك تايجر مشان كهلا إيشك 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 وريا إيشك ولا نوح بكل شيء جاي حطوا كور بورالك أستاذنا كل يوم يدير ربي وأنا كديدي حطوا كور وجه لورالك جوك وحن كل شيء جاي ما له هواي راتب لكن وريا وحبيك المسني كاس حطوا كور بوكتيلو يا كبو كاسيني يا وحبيك المونكا بنتاوي وحبيك مقالسني وحبيك كل شيء ما ينو لكن ما يبي نوح كل شيء هو إسكت سمع فلانية أمانة سيا فلان وحبيك كل شيء ما يبي وديدي لقد اردت ان اكون مسلما سيقول وريا
شيك شيك واضح كورن ايه شيك ايه شيك تايجر ما يا كوم شيكاي كوم شيكاي تايجر نيجا تايجر كوم شيكاي تايجر كوم شيكاي رو ما لا قال كلام عيسى كوم شيكاي واحد كوم شيكاي ما لا قال قصد كوم لسه دارس سر تايجر نيجا حويه مقرا نيجا وحويه نفسه يمكن وحويه متى لا جوي نيجا هوريا ها شيك مسكرة تلي أمس انتبه نقصي تلي نكو ما كسي نسا موالان تادي نكسي تلي ها ودلي كانو كالي دل ايو استهيلا مو ايشاقو تلي ادي حناق عم بذن اسكتاب ما نافايو ايو داري بس تروي جاي هادا اسبتال هو تيدي تايقر انو ايشاقو اسبتاري هاي نكان داوي اوكي راي تايجر ما هو هذا بس اللي سنة وكذي وردر كان وحن كوك يعني ما دام أدو حمد ترى تاي إن أتصيد ناقي حرتو كدبنا ما قال لي ده هي أسك جوبتو سيدس يعني أنا وكوك يعني سو ما فهمت وما حلا ما هو خالص واحد على ولا أنا نشرب لا أي واحد يقول شيء سميع أوه أنا هو قيلو مبان مركور أجل سودل كدب أيان الرو كواغانا أي طلب بيوتنا سودل لك أغنية هل فرصة كليا تيسي أنا إيقا سوء عذابية أوكس فرصة دات الشيغتي أيان كسينا يا كفا إليسو أوكي وي نبت قليل هلو هلو waxaa la yaabtaan u maleeynaa saqla dhahay aan telefoonka ku soo dirayo laakiin waxa la wataa anigu wherever you are inaan ku ugaarsanayo ee la soconaysa anigu ay damsaasiya joogsaday waqti shaqada la joogay aruntiis waa waa محاوس كان كمبيوتر مع عيوان كارت الدنيا وراء اكسو كار كان مكتك سكتو مويا راح يتا ودناوي قلقو يكسو كار الرجاء كان سيف مكجي حيوسم ورياضة هدا ما إذن دلين لكن هدا إذن دلين
هاي شعر بعثير حنونك مكو جاري سيفي عم كسر منه ويجي قاعد نمحى قدود نقضيها معاسو حنون سوا سوا سيفا مرتي لا وعجا من جزء كان أصبب من المحريس إن عن رفنا كان أصحاب وصمين معاك ربطادنا هاي انك فايز انا وعمي يهرين خوبنا معاستو واجيتي مقواني اي اي اعلق مين مهمين ولا ايو اعلق ملك قوات الحسد ويبكل ايو اعلق من الله دولي وحبك عبسين انا كو قدع علاش من عرتي اما وانونا عليك ايو انتك حراتم قوك حسد ويحسد وسحكا هيا رجل راري انا قوض ماشي adigu xisneeyse waqtiga ninki ma noolo waa loo dhameeyey laakiin samay eeyihii aad ii soo dirtay ayaan u dhameeyey waan u dhameeyey cidii waddadeeda hor istaagta ma cafinayo sawriya maay istaji gurigaaga baan ku jiraa maanta waxaan ogaaday inaadan rag ahayn nimankiina wax aniga way iga qaadi waayeen iyaga ayaan ka shaqaysiiyey ed hooyo ayeeyo waa ijeeda dhiigiga baxay bii kan ma naxdo soco waxaabsade mahadsaned hooyo hooyo naxariisba hooyaa laga helaa hooyo hooyo abaalka ayaa gudi karo laakiinse maxay kugu tartaa labo waxaad dhashay labo oo dadka dhibay ciyaar suuqiin ah raaxada dadka qaaday sidaadoo kale hadday noqon lahaayeen waxbay ahaan lahayd laakiinse ma noqon sidaadoo kale ma noqon eeyo ayaad dhashay kuwan oo kale waxay istaahileen in ayagoo nool la guwo dhowtihiin iyaga markay yaraayeen ay ooyaan in adiga aad dhihi jirti canugay ha ooynin maxaad la oynaysaa magaajaa ku haysa ka ho naas cad iisax cadcad waa la seexinaa hadduu ooyo mar labaadna way soo qaaday way siinay ho caano maarata may ha iswaale iska cad haha hooyo hooyo hadda laakiinse hadda naaskeeda caano kuma jiro jirkeedoo dhan dhiig weeyeen caanihii waa ka go-een laakiinse weli waxay leedahay raaxaysta ilmahayga raaxaysta jirkiina dhiig ku jiro iyada ayaa leh waayo waa caanihii idin sisay hooyo hooy waa sidan hooy gacna kuu taagay yaa ku heli kara laakiinse fiir saqajaankan caasiga ah markuu ooyo maxaa la dhihi jiray wiilkayga kaalay wiilkayga maxaa ku daaray wiilkayga intay ku xanuunaysaa kaale haa wiilkayga iyo aamus indo habo saasaa loo sabi jiray laakiinse muxuu ku ogyahay hooy waa sidan waa kan oo kale dhashay qarmuunkan fiir horta adiga ha isku hadli hadal kuma banaana wax aataa habyaraata iska yar mama jirtaba aamus qayna dadka dhiiggooda inaa cabti mooye wax kale aad u noloshahay dunida maba jirtaba hooy yaa ku heli kara hooy sabar adigaa lagu ogyahay hooyo la-aantaada abaar hooyo hooyo gaajo hayso kaale gaajo hayso gaajada hayso maxay taha mataqaanaa wiilkaaga caasinimadiis wariya adiga dhibka hooyo kuu soo martay ma la socotaa lama socoto waayo waxaad tahay saqajaan dhalay kana waaba ka daran yahayba aniga
aniguna haddaan ahay askari waxyaabaan oo kale uma adkeysan karo ma arki karo tugunimada haddii dariiska layga dhiga xataa ma arki karo bini aadan xaqiisa la galay ma arki karo laakiinse kan intuu nool yahay xaq daro waddankan kama dhammaanayso way soconaysaa ii kan oo kale waa tuugu tuugu dhashay hooyo ey wariya haddaan ka aamusannahay meed nagu tumaysa waxyu qarmuunkaa ma isu dhahay axday ogsidi war sanati baan ku yihi annaga nagu waalanay waanu ka aamusay aabbahadan dilaynaa taadaan doona war wayka baan ku yihi gedaasiya baan ku leeyay waa ribaha baan ku leeyay nin ragaaba iska dhigtay waaba hadashi miyaaba adiga soo maa ninka ii soo dir ciidamada inay idilaan hadda gurigaagan joogaa hubna ma haysto hubkan gacanteeda ku jiro adigan kuu dhiibaya idil idil anigaa raalli kaaga ah haddii nin rag aa tahay hoho waaka soo maa kambeynaad idil qoorti iga go iga go iga go maa woodaa nin rag iska dhig to nacala tu alayk haya mugo niya kaasa haya maxaa jira maxaa intu soo geli musqul baa soo gala haddana cabsi darteed lama musqul soo gashi hada awe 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 sirki haya maxaa jira maxajiri anu ninka lay diray ma diri karo ma raba waaxid ma diri karo waan ka baqayba wuu baasay wuu isku dhexyaa aniku anigu waan ka baqayba inuu laqaabaan ka baqayba olanaa dadka la qishiray maxaa taager markii agtii joogt maxaa butis waraawo aku gale waraawo way galebe waabay gale hadduu galee ani waxaan kuu sheegaa ninkaas haddii si goori maada inaa cafiyeni marna ma cafiyay saasaan kuu sheegaa waad wariya maxaa kugu dhacay wariya awe stag maxaa usilaysaa stag waar iska dhaa maxaa kadoonta idhaafunugeyga ya maxaa u tahay oo ku baryaana dhalay idhaaf idhaaf adiga hadaa dhashay gurigeyga maxuu kusoo doonay ya kaali kaali ey mxuukaasiaay maxaa kasoo doonta gurigeyga ishag wariya ishag waa ku barya cunugeyda ma daynaayo waa inoo ii sheega hadal wariya waa dhagool waaye ma hadlaayo maxaa u dilay wiilkayga dhagool waa cunugaan ma hadli karo iska dhaaf waan ku baryaa cunugeygii dhaaf badanaa marka hore maxaa dib u sheeg wey inuu dhagool yahay ii sheeg adii maay weydiiyey maxaasaa igu qalin leh igaraal noqo laakiinse gurigeyga muxuu kasoo doonay mii sheegi kartaa hadda koor gabadh kuleejka lagu dilaayay ayuu indhihiisa ku arkay sidaa laajiga ayuu rabay inuu kuugu sheego uu gurigaaga u yimaado intii horaanaa u diyi jiray laakiin waa maxay warqadan hadda aniga ayaa usoo fasaxay inuu kuu sheego saasuu gurigaaga ku yimi idegeyso eedo waxaan doonayaa wiilkaaga inuu maxkamadda markhaati ka noqdo maya maya naftiisa ayaa halis gelaysa wiilkayga waan ku baryaa iska dhaaf wiilkayga may eedo naftiisa halis ma gelayso aniga igu halee anigaa ammaankiisa sugaayo waayahay naftiisa ayaa okay darma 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 joojiya ayaa kan ku leeyahay ciyaartaada way dhammaatay hadda wariyaa iska kee fasax haddii kale waan ku dilaya aniga iska fasax war kuma fasaxayo aamus
hadii kale dhagaanka garaacaya eeyo eeygu dhalay sheekadaadu halkani ku egtahay beritane maxkamaddan ku geynayaa sabit aniga sida loogu xuba aqaanaa nas ha nikas silra walo jukeeyo ani baabkan waa ka baxay mar horaan kuu sheegay mar kale baabkan ay gelini waay fahantaa mulaa saciga tag wasehme aawi waraabo waa ogahay wax kasta wixii isa wadidan xaaldan uul socdaa wixii markhaati sheegtadan waxaan rabaa inaad kawl iyo kadood loo keeno waraawo adi gacantaa waa reewati gacantaada waxa uu reewati dembigana inaad iska titirsaarta an inaad dood ka igsaarta hadda ani waxaan ku ahaya inaad shantaada lasoo baxid si kale wax mataqaanade walaalkaagana inaad badbaasid waa diidi laakiin hadda waxaan kuu sheegaa shantaada waraawo ku hure waraawo waxaan kuu sheegaa adi isdiyaari haya seefteeda haddii aan galka kala baxo anigu waa bes inay dhiig lahaata mooyaane dawo kale mabalihiba wadaabowgiina hadduu toos uu kacay halo suwaas xagee joogtaa ya xagee ka soo hadlaysaa dib badanaa ii tilmaam meeshaad joogto meesha tenniska maad joogtaa anigaa kugu imaanaya dtore haye akhbaar isii ninkaas akhbaartiisii waa dadaalayna anaga waxbaa ka cabsan adiga daaweendaal mahe ninkaas daaweyntiisaan rabaa waaya waxbaa ka cabsan ha agni isdeji adig isdeji maxaa isdejiya ninkan way dhaawaceen fiiri hadda dagoolka isaga keliya markhaati noqon lahaa laakiinse ninkan kuul dhaawa isdeji adig maxaa isdejiya isdejiyaa leedahay isdejinayo isdejinayo waxbaa igu soo dhex bijee waa maxay arrintan labadeen keliya ogeyne tuugada yaa usoo sheegay haran siday ku soo weerareen ma ii sheegi kartaa adiga maa tuugada la jira tali maaliyaad igi sukisaatana waa ka xumaha tali aniga daraadaada nafteeda waa uhuri karaa nafteeda waa uhuri karaa daraadaada aha saaxib igaraal noqo qof aan amina iyo qof kale ayaan garan waay fiuska iga qarxay igaraal noqo waa dii jeeda xaaladan ku sugannahay haye dottore habaarsi akhbaar ninka waxa waaya waa ku dadaala nafsadiisa laakiin waa suuxsan yahay wax arkadi okay dadaal dadaal keliya anigu hale waxbaa okay okay
aan idiga iskaali wax baan ku sheegayaa adiga arintii baan ku dirayaa ha ha ba fahmi okay orod arinta soo dhameey sidaas aan isku ognahay way ciao way mudane mudane igraal noqo waa inaa iraada ya aha isla hadda se ku raacad mawaaya nin baa nolol igeer u dhexeeya ninkaas waa ogtahay iyaga mashruuc maya tali madaxayga u yeel fad kale kale mudane een doctor igu waran xaaladiisa hadda wiil waa suuxsanyahay ninkan okay xogaa wareys yar ayaan la yeelan muxuu ma hadalkaas ninkan waxaa hadalka badan dhibaya okay okay suhas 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 een muxuu ku dhacayni ya may xogaa dottore kan soo hadlaya ukaad xogaa ukaad soo dhaqsay kaliya cabsan en dottore hay dottore kale ninkan ka hadal sii kale saacad fiirbal maxaa ku dhacay fiirbal en nusaas hay waa ka xumahay ha waa dhintay ninkan may dottore may sidaa dhin dottore may soo had igiraalaha waa ka xumaay vijay beri si wal baan u dadaalay laakiin waan badbaadin waay aad baan ugu xumaay maxaa sameeyaad soo had inaa kala fur garsoore ninkaa waa dambiile saddex qof ayuu dilay mid afaraad ayaa jira oo isaga dili lahaa lakin nasiib wanaagsan ninkaas buu badbaaday haddana wuxuu joogaa isbitaalka ninkaas magaciisa waxaa la dhahaa vikas ninkaas waxaa badbaaday isbitaal agni hadda ayaana la keenayaa maxkamad sharafta leh horteeda ayaa la keenayaa garsoor ninkaa waa dhagool laakiin tilmaan ahaan ayuu wax u sheegi karaa garsoore aniga middaas dood ayaan ka qabaa nin dhagoolaa maxkamad si garsoore ninkan hadduu dhagool yahay laakiinse waa markhaati inta dembi oo ninkan galay isaga keliya og isagaana markhaati ka ah marka garsoore aniga waxaan doonayaa in xoogaa la wareysto ninkan maadaama uu dhagool yahay waayahay vikas hadal vikas hadal oo ku baryaa indhaa kala fur garsoore ninkan dhagool keliya maaha inuu dhintay u malaynaabe meesha laga wado maya garsoore maya meesha lagama wadaayo fursadha laysiiyo anigaa ka hadal siinaya sug xogaa in yar ukaadiye ha xogaa vikas oo ku baryaa kaa indhaa kala fur vikas hadalkay soo maqashid vikas indhaa kala fur agni waqtigaa naga lumin anaga maya xogaa ukaadi vikas hadal ha hadal ha wax lay sheeg dadkan ninkan soo maa ii sheeg ha u hadle garsoore waxba u sheegay haye garsoore adigana waa xiran tahay sidee ku dhici kartaa waxaad ii sheeg bal bikaas adiga ayaa dilay waabeenta waxaad caddaynteedu wa firi tali ninkaan dhagoolku waa markaati naqanaya ha dhagoolka waa markaati la hubo meydka xataa markaati ma naqdo sideed ku ogaatay inuu meed yahay ninkan ii sheeg ya hey adig maa markaati ka naqanaya maxkamadda ii sheeg bal wadaayo dhagoolaab tahay baade
هيا لك جاكتة لك جاكتة قبت هيا جابين انا كيك وهي كده انت وهي كده انت وهي الكيك هذا قصو عماد دهين انا اسوق يا امان كيس عون القاقة محبة انت يقو شكتي دانت على اللي اوصيني سادي قصو معها بانا يا دي شكتي بانا يا دي شكتي وهي الكريس ايان كي قبعانيك اول ورد قولي اها وانا وحبيين مقلينين حتى نبينا دي قادي بلن بينا هيا دي قادي بينا دي شاكتي مقعبين يا ليا مقعبين يا ليا يسوى ويلكي لكن يسوى نمو ايو كدن سي تعالو سمي محاك فيرنا اديك تعالو سمي نو ويلكي من جيسي واي ها هوي وارون ويلكا واد جيسي تعالا سوكال ايانو لسايا اني قاو لسايا ويلكا سان ايانو تاقي واكا ان ايدي جيس هاي مرحوم كان واين لو لسا تعالو مفانت واي واي مايا صحي وصا صحون جرا ارنتو والا لا وانتا شبه ربي تاي كرا صباح عصر كوبري نسبت بادي اذين وحق شيء انا دومت اوكي الوينيو طاري كورا شنو نقول هل ديسكور نجا حال ديس ما فيعنو لفا وين كنت جبان؟ مركان ومسافر لو حنا لو جيت ادي وجه جبان وهذا السياسه هاي والله فزينيا وصاحبك حسن كل احلى سهلة ولا احسن احسن ولا دراج ايك عيني كان سنفهم عنك حياه يشاك به عني نكات مكحي كريم تكلم واحد ايه تايجر لو مسافع ليو بلاك تايجر وحوا وقتي مجالس وقال وقتي كباح ملو ذاكر انا قاعد اسكت واحد مخرب كرتي مرك انا اريد اوق وريري رايها اني وحي الفعل عيد ملتري انا اريد الهولوجي ايكا سوخونا يعني ايكا كسايم مش مجرو ماني قاعد ملتري ووريجني سان بالهورتا انتينا يقبت بهذا بلانيقا مركز كتب سكوتايا انات ملتري ووريجي سان مالك you
Cobra! Ei, Cobra! Ei! Waxaad dhisay! Marka hore xaaska aan jeclaa! Haddana waxaad ii dhisay! Walaalkay! Walaalkay aniga aan jeclahay! Waxaad ogaataa! Raggan oo dhan aniga miga badbaadayaan! Sidee yeelaysaa haddii sheeg! Militarigaagan iga badbaadimaysiin kulligeen! Hadda aniga dhammaynayaa! War haddii aad aniga badbaadaan marada ku jiro ninaga kuma jiro! Iga badbaadimaysaan kulligeen waa dhammaynayaa! Iga dhaaf maayo! Bes! Bes taagan! Waaba ha qaylin fiiri! Waa boolis! Maa militari wax ku soo weeraray! La soco! Meesanna! Maanta waa la arkayaa labadeena! Ninki kaa libaax iyo ninki kale! Waa la kala arkayaa! Soo soco! Waxaad haysan sudda! Ha cabsan! Waddash maanta aanay badbaadisay maanta wasiir oo aanay badbaadisay sharafta booliska ayaa soo celisay maanta waad maasantahay aad iyo aad ayaan ku hambalyeena agni dambiilana xabsi ciyo lagu tuuro waxaan jeclaalaa dilto wasiin lagu xukumo kadib markay maxkamaddu heshay caddeyn iyo markhaatiyo maxkamaddu waxay ku xukuntay Black Tiger inuu yahay gacan ku dhiigle umadana uu cadaabay mar hore marka maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogashada gaashaan agni dowladdu waxay siisay biladkeysi iyo dalajada loo kordhiyay maadaama uu shaqaysay